أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيامهان maalintii la weeraray generaal sheegow ilaa iyo maanta oo la joogo maalinta weerarka uu dhacay wuxuu ahaa 19 bishii 8 2023 ay ahayd maalintii weerarka jananka uu ku dhacay ilaa abtunaaw waqtiga hadda la joogo qowmiyadda hogaamadeeda iyo odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo mas-uuliyiinteeda xildhibaanadeeda looma kala kicin intaas waxaa isku jira madaxa waxaa laga doodayey oo laga hadlayey dhibkaas dhacay oo baaxadda weyn leh doodo badan iyo is arag badan kadib qowmiyadda jareerweynaha soomaaliyeed Somali Bantu waxay soo saareen war saxaafadeedkan hadda aan idin akhri doono kow waxay qowmiyadda jareerweynaha Somali Bantu si mug iyo miisaan leh u cambaareynaysaa weerarkii bahalnimada iyo cunsuriyadda ahaa ee lagu qaaday generaal sheegow axmed cali markii taariikhdu ahayd 19 bishii 2023 nambarka labaad qowmiyadda jareerweyne waxay u mahad celinaysaa bulshadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay banaanbixii nabadeed ee ka dhacay muqdisho iyo gobolada dalka oo lagu cambaareynayay weerarkii lagu qaaday oo bahalnimada ahaa generaal sheegow nambarka saddexaad qowmiyadda jareerweyne waxay u mahad celinaysaa Soomaalidii ka soo horjeesatay weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu qaaday generaal sheegow kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qowmiyadda digil iyo mirifle qowmiyadda daarood qowmiyadda direed qowmiyadda hawiye isku tagga qowmiyadaha beelaha shanaad nambarka afraad qowmiyadda waxay u mahad celinaysaa dhalinyarada siyaasiyiinta macnaha qowmiyadda waxay u mahad celinaysaa dhalinyarada siyaasiyiinta waxgaradka culimada aqoon-yahanada wariyaashii sida mugale uga qayb qaatay ma aragti weerarkii lagu qaaday generaal sheegow oo runtii aad iyo aad uga warbixiyey xaqdarrada oo lagu sameeyey qowmiyadda iyo ma aragti janankooda waa injineer Ibrahim Khanjay Cabdiraxmaan Ibrahim Khanjay injineer Cabdiraxmaan Khanjay aan rabaa inaan idhaa raalli ahada nambarka labaad waxa waaye wariye generaal Ayub wariye Balwaan iyo wariye Shaasha iyo dhammaan warbaahinada ka qayb qaatay iyo wariyayaal kale oo badan oo aan hadda magacyadooda inta kusoo wada dhamaystiri karin nambarka shanaad qowmiyadda jareerweyne Somali Bantu waxay codsi u diraysaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inay ka hadlaan oo ay ka fal celiyaan weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday generaal sheegow maadaama ay yihiin dadkii annaga qowmiyadda jareerweyne matalayay maadaama 275 xildhibaan waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas ay ma aragtay gacanta ay la soo galaan nambarka 7 waxay qowmiyadda jareerweyne Somali Bantu raali gelinaysaa xaqiiqadii qowmiyadda hawiye wixii gaf ah ee idinka yimid shacabkii careysnaa ee bannaan baxayay nambarka 9 qowmiyadda waxay ma aragti ay u diraysaa raaligelin ma aragti madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leenahay mudane madaxweyne wax ka soo gaareen waa dadkaada waxaana ka codsanaynaa in aad soo farageliso arrintan maadaama aad tahay astaantii qaranka ninkii ugu sareeyay maanta go'aanka ugu dambeeyay lahaay ayaan ka codsanaynaa inaad arrintaas aad si buuxda u soo faragelisid wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh